السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخوة الإسلام والإيمان إن شاء الله ما أنت وحن هكني برامج كي سؤالها إنه كبد لي محاضرة ير أو كصابسا طبعا كان حي فلق إلى هاي وحن كجرنا بشي بركة سناد فلق بناد إلهي سبحانه وتعالى مسلمين توسيي النبي صلى الله عليه وسلم رمضان شهر أمتي رمضان وبشي أمضي marka bishaas oo ay habooneed in laga faa'iideysto bishaas oo ay haboon tahay qofka muslimka ah inuu khuddo samaysto aad waxaynu ugu dadaalnaa inagu furaska businesska oo kala ganacsiga oo kale markay soo galayso waxa la yiraahdo waqti aan isleenahay waa ku kala kacaysa business aad baan ugu dadaalnaa taa waxa ka haboon oo ka muhiimsan inaan ku dadaalno waqtiyada fadliga badan ee cibaadadu ee Ilaahay subhanahu wa ta'ala u laabo cibaadada waqtiga waxa la yiraahdo ajarka aad ka weyn laga helo waqtigaas oo kamid yahay Ramadan nabiga sallallahu alayhi wasallam daabi iyo dhaqan waxa uu ahaa waqtiga furaska cibaadada inuu nabiga sallallahu alayhi wasallam ka faa'iideysto sida wada Aisha radhiyallahu anha waxay warinaysaa oo ilaahay nabiga sallallahu alayhi wasallam kaana yajtahidu fi Ramadan ma la yajtahidu fi ghayri nabiga wuxuu ahaa sallallahu alayhi wasallam Ramadan ka dhaxdiisa nabiga wuxuu ahaa kii dadaala waxuusan dadaalin Ramadan ka bilaha aan ahayn waxa haboon qofku markii la soo gaaro furas waxa la yiraahdo fursa markii la soo gaaro fadli lagu helayo markii la soo gaaro waqti fadli badan waxa haboon inuu waxa way qofkaasi qofku u sameesto khuddo hadii qofku uu rabo inuu faa'iidada markuu rabo qofku inuu faa'iido waxa laga maarmaan inuu qorshe sameesto haduusan qofku qorshe sameysan qorshe la'aantiis qofkaasi faa'iido waxa laga yaabaa weyn u soo bixin waxa laga yaabaa hadafkii uu lahaa qofku hadii uusan qorshe sameysan inuusan gaarin sida awad marka waxa haboon maadaama aan ku jirno bil barakaysan bil fadli badan in aynu qiimo u yeelno bishan fadliga badan in aynu bishan aan ku dadaalno waxaan awal hore dadaali jirin waxa laga marmaana inaan sameysano jadwal qofka waxa la yiraahdo ama tartiib qofku uu ku socdo saacad uu quraanka akhristo saacad uu salaada tukado saacad shaqadiisa yar oo duniga uu qabsado saacad waxa la yiraahdo i'tikaafo waxa ay laga marmaana bishan kale aad masaajidna lagu xirmo in la i'tikaafo nabiga sallallahu alayhi wasallam khaasatan hada bisha 10 inoo bilaabanayo nabiga sallallahu alayhi wasallam sanooyin buu wuxuu i'tikaafay 10ka dhexe nabiga sallallahu alayhi wasallam halka waxa ku tusinaysaa 10ka dhexe fadliga ay leedahay 10ka dhexe waxa jiray xadiis nabiga sallallahu alayhi wasallam uu ku tilmaamay inuu yahay maghfira iyo dhaafid xadiiska sanadkiisu waa daciif laakiin fadaa'il a'maal wala dalisada xadiiska daciifka wuxuu nabiga sallallahu alayhi wasallam bisha Ramadan bilowgeedu waa naxariis dhaxdeeduna waa dambi dhaaf waa 10ka dhexe 10ka ugu dambeeyana waa cidqun min an-nar horeyna iska horeynaya naar ilaahay subhanahu wa ta'ala kuwa dambi dhaaf ka hela Allah naga dhigo bisha Ramadan qof ay u dhalatay oo aan ka faa'iideysan oo aan loo dambi dhaafin wuxuu ku jira dadkii markuu Jibriil u habaaray nabiga sallallahu alayhi wasallam aamin uu yiri bisha marka 10ka dhexe kuwa ka faa'iideysan Allah naga dhigo 10ka waa 10ka i'tikaafka nabiga sallallahu alayhi wasallam inuu i'tikaafay ayadoo 10ka ka dambeeyay uu yahay 10ka u fadliga badnaaba oo nabiga sallallahu alayhi wasallam dadalka dheeriga uu si bixin jiray sida xadiidkii Aisha radhiyallahu anha ay ku sheegaysay leedahay oo fil 10 lawaqir kana yajtahidu ma la yajtahidu fi ghayri 10ka dambena wuxuu dadaali jiray inta kale wuxuu dadaalin marka 10ka dhexe waa 10 dhexe fadli badan waa waqti qaali ah oo waqti qofka muslimka ah u haboon inuu ka faa'iideysto ilaahay naga dhigo kuwii waxa weeye khuddo u sameeysta kuwii nidaam u sameeysta kuwii qorshe u sameeysta ka faa'iideysta waa 10kii muuminiinta ilaahay nasriga u sii jiray 10kan dhaxa oo kale waxa dhacday dagaalkii Badr baa dhacay waa waqtigii ilaahay subhanahu wa ta'ala malaa'iktiisa uu ku xoojiyay nabiga sallallahu alayhi wasallam iyo jundiga ilaahay subhanahu wa ta'ala waa waqtigii ilaahay soo dajiyay markuu Jibriil waa waqtigii shaydaan uu yahay la yahaanaystay waxa jiray xadiis nabiga sallallahu alayhi wasallam uu sheegayo oo leeyahay shaydaan waqtiga uu ka yaraan badnaaday ama uu ka yaryahay lama arko maalinta Carafa maalinta Carafa shaydaanku waa qaracmaa wuxuuna la qaracmaa muslimiintaasay maanta xaaladooda tahay sida yeelayaan fadliga ilaahay oo siinayo xoreynta la xoreynayo arintaas baa shaydaanka qaracan siisa markaas wuxuu noqdaa wax aad u yar bunooda sidoo kale wuxuu nabiga sallallahu alayhi wasallam sheegay waqti waxa jiray uu ka siiraaday intaas waqti inta uu ka siiraaday waxay ahayd maalintii Badr oo ku beegneed 10ka dhaxo kale ku beegneed marka 10ka dhaxo kale muslimiinta waa waqti ilaahay subhanahu wa ta'ala fathi iyo nasri uu siiyo وسعيدي إيمانك إلهي سبحانه وتعالى كتصناتا dadkeen hore waxay ahaayeen haday wax garan waayaan ma aysan tuhmi jirin waqtiga iyo wax isbedeleen waxay tuhmi jireen naftooda ay tuhmi jireen waxa la markaa Ramadaanka inaan qorsho sameysano qofkii dadaala Ilaahay subhanahu wa ta'ala dadaalkiisa laga gargola Ilaahay waa hanuunka si waafajiya walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin billahi kuwa dadaalay anaga diinteena iyo joodiga dadaalka soo bixiyay lanahdiyannahum subulana wallahi waxaan ku hanuunina billahi ilaahay jidka iyaga toosan baan ku hanuunina
markuu qofku isagu hanuunka u qalab qaato oo hanuunka uu iska raadiyo markaas ilaahay subxaanahu wa ta'ala la garab galaa oo hanuunkiisa ilaahay subxaanahu wa ta'ala siiya markaas ilaahay wuxuu ka dhigaa qof waxa weeye la hanuuniyay wa inna allaha la maca almuxsiniin ilaahina wuxuu macoodayahay bin-nasri wat-ta'yiid wal-cawn kaalmayn iyo xoojin iyo waxa weeye gargaarid ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu macooda ku yahay muxsiniinta dadka wanaagga sameynaya ilaahay naga dhigo marka bishaan kuwii ka faa'iideysta khayraadka waxa weeye wasahay qaata ku dadaala waxay acmaasha fadliga badan ka taxadara waxyaabaha ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu ka caroonayay wixii ilaahay waxa weeye reebay ramadaanka waxa habboon qofku inuu ka fogaado wax allaala wixii awal hore sharciga hore u diiday waayo waxa weeye waqtigaas ilaahay fadliga uu siiyey shayga xumaanta ahaa waa xaaraantinimadkiisii iyo waa sii adkaanaya nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu hadda qof inta uu ka tagin waxa weeye ramadaankiisa macno ma yeelanayo wuxuu nabigu sallallahu alayhi wasallam yiri man lam yadac qawla az-zuri wal amala bih falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu qofkan ka tagin waxa la yiraahdo qowlka baantaha iyo kacmal falkiisi ilaahay dan kama uu leh inuu qofkaas iska dayo raashinkiisa iyo sharaabkiisa soonka ramadaanku ma ahan oo kaliya qofku inuu iska xiro cunista iyo cabista kaliya waa inuu waxa weeye ramadaanka qofku waa inuu iska xiro wax alla wixii ilaahay subxaanahu wa ta'ala u diidan oo dhan wixii ilaahay u diido dhan ayada mar walba rabay inuu iska xiro haddana waxa la rabaa ramadaanka si gaar ah inuu si taxadaro oo si fakaro ilaahay hayna waafajiyo aniga iyo idinkaba wax ilaahay u jecel yahay ramadaanka kumanaanka la xoreynayana ilaahay subxaanahu wa ta'ala ha inagu daro kuwa ka faa'iideysto bishaan khada u samaysan ilaahay naga dhigo waa waqti muhiim ah in laga faa'iideysto waa waqti astaahila waa waqti fadli badan waa waqti qofku uu ku dhaafi uu ku kasban karo hadii uu dadaalay wax aan caadi ahayn waxa jira qiso yar saxaabi la jiray Talha baa ku soo riyooday waxa jira laba nin oo asxaabta kamid ah oo isku mar soo salaamay labadani waxay laba nin awal nolosha ku walaaloobay bay ahaayeen hadartaana markii nabiga sallallahu alayhi wasallam uu yimaado soo salaameen waltinamadooda iyo way sii xoogaysatay oo iimaankii baa sii xoojiyay labadii nin nabiga sallallahu alayhi wasallam ciise jihaad galeen mid baa jihaad ku soo shahiidoobay waxa la helo waxa uu weyn waxyaabaha aad ka falban waxa kamid ah qofku inuu helo shahaada fi sabilillah naftiisa inuu qofku ku waayo ilaahay subxaanahu wa ta'ala diintiisa raali galin uu raali galay ilaahay subxaanahu wa ta'ala markay saas ay dhacday ninkaasi halka uu soo shahiidoobay kii kale waa u soo noqday waa uu joogay kale hal sano ka dambeeyay hal sano bacdigeed buu ninka kale wuxuu ku dhintay faraashkiisa iyo gogoshiisa marka bacdigeed baa waxa lagu riyooday Talha ku riyooday labadii nin oo labadaba jannada ku jireen haddana uu darajo sareeyo kii faraashkiisa ku dhintay waa la yaabay arrintaas kala yaabeen labada nin isku noloshooda marka la fiirsho waxa labada nin geerida marka la fiirsho waxa geeridiisu ay aad qiimo badan tahay ninka ku geeriyooda jihaadka ninka naftiisa ay u baxday ilaahay subxaanahu wa ta'ala diintiisa xoojinteeda markaas nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku yiri min ay hawa maada ta'jabun hala ya wasama nabiga sallallahu alayhi wasallam ninkani mawusan ka dambeeyay ninkan hal sano waa ka dambeeyay mawusan haleelin ramadaan mawusan soomin mawusan inta soo jaar ilaahay u sujuudin sanadka inta qofku maalinkiiba waxa uu sujuudayaa in fara badan intaas mawusan kasban nabiga sallallahu alayhi wasallam hala ya wasama fadliga ninka inuu dheeraado waa wax aqliga gali kara waxa nabiga sallallahu alayhi wasallam inta in ka badan buu ka dheeraan karay marka ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu waafajiyo ramadaan ninka ilaahay uu waafajiyo inuu ka faa'iideysto runtii waxa la siiyay fursad dahabiya qaali ah waa fursad qofka lagu talagalay wixii xumaa qofka inuu kaga soo foqo inuu qalbigiisa nooleeyo inuu soo jihaysto ilaahay subxaanahu wa ta'ala xaqiisa iyo ilaahay raashiisa intaas aan ku soo gaabinayaa ama asabtu fa min allah wa maqdatu fa min nafsi wa min ash-shaytan مع نفسي نفس الأردار ميا إلهي عبسيس إيا كفايديس أن كفايديس النبي بشار بركيسا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.